assalaamu calaykum soo dhowaada walaalayaal wa sawirka idiin muuqdaa waa aniga magacaygu waa nasteexo axmed waxaan jiraa laba iyo labaatan sannadood sannadkan soo socda ayaan noqon doonaa laba iyo labaatan jir waase haddii aan nolol ku gaaro waxaan kugu dhaariyay allaha xanuunnada keena dadkana ka caafiya ee farintaydan sii faafi waxaan joogaa waddanka indiya waxaa layga helay cudurka kansarka daawo kasta oo aan heli karay waan isticmaalay oo aan ka ahayn ducadiina codsigaygu maahan wax isiiya oo dhaqaalo iigu deeqa laakiin keliya maanta waxaan idinka soo doontay duco xaalad kasta allah ayaa beddela ee isaga ii barya walaalayaal in allah abaalkiinna janno ka dhigo towxiidkana idinku dilo jannadana boos allaah idinka siiyo iisoo duceeya waan idinla soo wadaagi doonaa mar kasta meesha xaalkaygu joogo insha allah maanta ducadiina hayla kala harina walaalayaal ducada muslimiinta soomaali waa wax weyn haddaan dhintana cafis iyo masaamax rabina naxariistiisa ii soo weydiiya in allaah ku jeclaado ja sii faafi fariintayda si walalaha wa kale ee muslimiinta ahi iigu ducaeyaan dhammaanteen allow soonka naga aqbal aamiin yaa rabbi aad ayaad u mahadsan tihiin walaalahayga soomaaliyeed misena muslimka ahow fiiro gaar ah farriintan soshiyaal meediyaha ayaan ku arkay waana soo dhigay ma xaqiijin karo saxnaanteeda laakiin koley waa i xanuunjisay sidaas ayaana idiinla wadaagay hadday jirto dhib ku haysata nala soo wadaag walaalaha sooman ayaan duco kuu weydiinaynaayea